kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta cududooda taageere si muglo ugu soo bandhigay magaalada madaxda gobolka sanaag ee ceer gaabo waxana taageerayaashan oo subaxnimadii hore saaka ka kala yimi laama iyo xarumahooda isla markaasina wadooyinka magaaladaasi lugiyey gaadiid ku soo maray ay aakhirkii isugu soo biyooshubteen beerta xurriyadda magaalada ceer gaabo waxana ugu horeyn ba taageerayaasha fagaaraha si kala hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag maxamed jaama xasan daday gudoomiyaha gudida kampeenka gobolka sanaag maxamed maxamuud caweed iyo maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo waliba sidoo kale xubna kale bahweynta xisbiga wadani ee beenaysay wadani waa soo bixi kari waayey wadani waa codmahayo wadani waanu ka guulaysanay ayaanu u mahadnaqaynaa waxaanu idin leenahay reer ceer gaabow shalay waxa baxay oo maalin walba idaacadaad ka dhagaysanayseen maalintii aanu samanfalka samaynay oo aanu isidhi dadkiina danyarta ah iyo dadkiinu haydii nasteen waxaa soo baxday in la yidhi dadka danyarta ah maxaa wax u siinaysaan war miyay qabataa reer ceer gaabo arrintaasi miyay qabataa dadka ka hor imanaya ama wax cambaaraynaya ama wax ka sheegaya samafalka run ahaantii kuwaasi wax jawaabo ay u baahan yihiin ma jirto umana bixin maanta inaan uga jawaabo halkan cusbigii lala tartamaya ee kulmiye waad arkaysaan kalxanta ayay kaga wareegaysaa hadal layska yidhaahdaa waxba anfici maayo maalintii hore halkan hadal baan ka jeediyey waxaan sheegay dumucda wadani ee gobolka sanaag isagoo isku burwaray saaxiibbaday way qallibeen oo waxay yidhaahdeen cid gaari u jeeday ayay yidhaahdeen nin baan weydiiyey wayna odaya annagaa qallibnay buu yidhi dadkaanaga cajaaysa lagu faano waxa u qaalisan oo u weyn beeshanaag wadida xigta wadadii ceer gaabo waa qabiyo halkeedii bay taagan tahay halkii xirsi kaga tegay bay taagan tahay dib bay noo dhigayn makuwaasaynu u cadaynaa wadani soo cadayn mayno waxa weeye codkeedu waa wadani waxaynu mustaqbalkeedii waynu cadaynaynaa dhalinyarada somalilan mustaqbalki wa u codaynaysaan insha allah xisbiga wadani ee musharax madaxweyne cabdiraxmaan xiro waa guulaysanayaa insha allah codkeedana waynu siinaynaa waxaynu u baahannahay isbeddel dhanka wanaagsana waxaynu u baahannahay guul khayr qabta sixiin bararka iyo qabyaaladda xisbiga ku calaamadsan sixiin bararka qabyaaladda dekeda iibinta guryo iibinta dad iibinta dadkay kala qaybisaa qolaba meel ku oodataa qabyaaladii intay jirtana qayrkeenna ma gaari karno aqoonsina qowlkiida waxaan qirayaa wadani qol iyo raadna buma lahaa dad waynuu nala qaato oo isbeddelkana qayb ka noqda waxa weeye kulmiya mil malaaya mil kale waxa weeye waxa la yidhaahdaa meeshay macadaad ku baday macaa wuu ku dhibatay kulmiya waxa la xilxila gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan baar siciid iyo xildhibaan maxamed saalax cige iyo weliba sidoo kale siyaasi cabdilaahi axmed daamur waxay go-aan ku gaadheen inay maalmaha qaarkood dadkooda u tudhaan inay maalmaha qaarkood ay dadkooda la wadaagaan dhibaatada iyo dheefta jirta oo ay la wadaagaan oo ay samafal bixiyaan waxaynu yaab leh calay baan tiifiga daawanayay iyo habeen hore xildhibaanaha halka lahaa markay dad waayeen bay xoola qasheen goormaa sadaqada laysku caayi jiray waa wax aad noola yaabo arrinkaa waxaan leeyahay somalilaaday idinku qiimeeya bal idinkaad idiin dhiibnay innagu maanta cududeedina waynu muujinay codkeennana waynu muujin doonaa codkeennana waynu muujin doonaa waxa weeye nimaan cod haysan ayaa tawaawacaya oo isogaaday oo la cid lama hayo adeer waa la buuxaa kii shalay isla dowladdiisa mucaaradka ku ahaa ee kulmiyaha ahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay dadka u kulmiya soo raaca maxaa uu ku raacaa dadku kulmiyo dadku wadooyinkii ay ka sugayeen reer sanaag gar adag baa laga soo galay albaabka ugu horrayso ma aha waxa weeye horumar la'aanta iyo dhibaatada iyo dayaca haysta wadyaabisa sidaa xogeyo ku-xigeenku sheegayey xalay ninkii garwadeenka u ahaa arrinta xamar ee kulmiye heer sare maanta wuxuu joogaa hargeysu joogaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee magaalada ceer gaabo ayaa markii ay ka soo dareereen beerta xorriyadda ee magaaladaasi waxay mar labaad gaadiid iyo lug ku mareen wadooyinka magaalada ceer gaabo cabdiraxmaan axmed ilshar star t v magaalada ceer gaabo